kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibyaasha ku xiran barbaarta media waxaan idin leeyahay kulan wacan oo wanaagsan waxaan idin wadaa akhbaar markaasi farxad leh ku aadan fanaankeena qadar ibraahim qadar keyo xaalad markaasi haatan in ciise ka soo korortay maalmihii ugu dambeeyay qadar ibraahim qadar keyo oo ah fanaan markaasi soomaaliyeed ayaa wuxuu ku xirnaa magaalada tsavo ee dalkaasi ethiopia haatan war markaasi aynu ka soo xignay TV-ga qaranka bogga rasmiga ee Facebook-ga ayaa lagu xaqiijiyay ama la soo dhigay warka ah in qadar keyo laga soo markaa la soo bixiyay xafsigii uu ka soo baxay una markan uu madax banaan yahay waxa socota maalmihii ugu dambeeyay daacwad oo ku aadanayd arinka qadar keyo in qadar sida markaa muuqaaladii hore aan horay markaa dadka kugu soo gudbinay waxa jirtay daacwad in markaas lagu haystay laba passport uu isku watay sida daraadeeda ee dowladda dhinaca Ethiopia xeerka u yaal ayaa waxa markaas u dhigay qofka laba passport aan isla wata in markaasi sharciga ay kala laabtaan sida daraadeed qadar keyo laba passport ayuu markii hore wada sida wararka aynu ku helay passport service ah iyo passport kale Ethiopia markaas uu qaato lagu haystay dhinaca iyo entry-ga ama markaasi passport-ka inuu ku dhifsanaa exit uusan ugu dhifsanayn soo bixitaanka sida daraad passport cid la wutay oo markii hore lagu qabtay dhammaantii aad baan ugu faraxsanahay inuu nahay rar barbaarta media qadar gaar ahaan anigu wuxuu ahaa in markaas saaxiibkayga aad baan ugu faraxsanahay dabcan in la soo daayo xurriyadiisa markaasi uu dib ugu helo sideenta qadar keyo waxaa gacan weyn ka geystay xildhibaan Cabdulqaadir Carabo Ibraahim oo markaas ah xildhibaanka ugu matala baarlamaanka qadar keyo oo dhammaantii aad iyo aad markaasi oo dardar gelinayay sidii uu qadar uu ku yeelay xurriyadiisii maadaama uu yahay fanaan Soomaaliyeed dhabtiina uu ka mid ah waliba number 1 aan ku tilmaami karo qadar keyo fanaanka ugu taageeraha badan fanaaninta Soomaaliyeed legendka weyn ee qadar keyo dhabti aad baan ugu xumaanay baraha bulshada oo dhan aad buu u qabsaday oo dadku dhan way u soo wada duceynayeen sida markaasii hore aad ula socoteen social media haday ahaan dhinaca YouTube-ka dhinaca Facebook-ga oo ahayd ololaha ugu badan ee qadar keyo loogu leenayn xurriyadiisii uu dib u helo sidoo kale waxaa gacan weyn ka geysteen Soomaali badan oo sidoo kale ay markaa ugu mahadcelinayna safarada aad iyo aad markaas ugu ololeeyeen sidiinkan xurriyadiisii uu helaa guud ahaan jaaliyadda reer Tsavo sidoo kale ola ayaygan in codowadeen oo sidii xurriyadiisa uu ku heli lahaa in qadar keyo ayagana gacan weyn ay ka geysteen safiirka Soomaaliya oo fadhiya sidoo kale Ethiopia ayaa lagu soo waramayaasna in markaa uu gacan weyn ka geystay sidii qadar uu ku heli lahaa xurriyadiisa iyo sidoo kale dad kale oo fara badan oo qadar keyo u ololeeyay sidii xurriyadiisa uu dib u heli lahaa dhab ahaantii aad baan ugu faraxsanahay qadar dabcan soo dhaweyn weyn ayaan ugu samayn doonaa magaalada Muqdisho qadar keyo insha Allah marka uu soo gaaro oo dabcan aan ku faraxsanahay in qadar uu helo mar kale xurriyadiisii wuxuu ahaa fanaankeenii dabcan wuxuu ahaa markaasi nin aad inoogu weyn qadar Ethiopian to Sanadin Core wuxuu ku sugnaa Somaliland gaar ahaan magaalada Hargeysa ayuu waqti badan ku qaatay kadib ayuu markii ugu dambeysay Ethiopia markii aad uu ku laabtay oo halka markii ugu dambeysay lagu qabtay wararka haatan aynu helano ka imaan dhinaca Addis Ababa ee dalka Ethiopia waxa markaasi wararku ay sheegayaan in qadar keyo uu markaasi ducada uu ku soo baxay guud ahaan ummada Soomaaliyeed oo dhan maxaa yeelay inta badan sharciga noocan oo kale dadka markii qaabkan kale ku dhacdo waxay la kulmaan dhibaato weyn oo ku aadan dhinaca in ganaax uu qofkaasi muteesto oo xabsi ilaa 10 sano qarkood lacag badan laga qaado laakiin qadar dabcan ducadii Soomaali weyn oo dhan markay u soo duceysay dabcan ugu dambeyn waxay keentay in uu xurriyadiisu helo dhabtiina aad bayan ugu faraxsanahay wararka markuu waxay sheegayaan in qadar laba passport markii uu watay passportka Ethiopia ayaa lagu soo waramayaa in markaasi lagala laabtay sidoo kale wararku waxay sheegayaan faray indhay in la markaasi laga qaaday qadar keyo sida wararka aynu ku helino iyadoona warka soo dismidiisa aan ka soo xignay beejka TV-ga qaranka
ومركز لصور دقيقة قرال كانوا في أخرنا قاب كان أو تي في كقرن كان أي نكسر حجناي بيج كده فيسبوك. إن قدر كي يروح على فيلايا إن معلومها سوى دني نوسو جارو مجلد المقدسه إن شاء الله وحنا الكائن وقصة من دونا إن سودوين وين وبعض الصحابات إن شاء الله نهيكسو وذاقب قلي دونان قدر أدمان وفرح سنة نهيدبتي إن مركلة حرية دادية هشيد هدي عينو نهينا تيم بربارتا آدي أدمان أسو دويننا دبعا نمركي هرانا آد بينو وقودا قناي مركا عينو مغلي إن قدر لو حير مغلدة سأوى دالكاسي إثوبيا ما هين فنانك قف مركاسي دنبير سيدا أوين غلي لكن كلي وحو أخ كلي لسكويس تقلاف كنين عا باسبوركا وقودا بينا أرينتا والغو بوليستي oo gacanta ugu weyn waxa ka geystay in xiliban Abdul Qadir Arabo Ibrahim waabaha barbaarta media oo idin kaga tagayaan nabadgelyo.